wiisikan ballaaran ee abdicitaankiisa sida qurxoon loo soo yeegleelay loona soo gemgemay una reebanaa soo gunaanadka carwadii tobnaad ee bugaagta hargeysa international book fair oo toddobadii cishe laga soo gudbiyey si xidhiidh uga soconaysay gudaha hargeysa isla markaana sanad kasta xilligan oo kale laga hirgeliyo gudaha somalilan kana soo farcantay barnaamijka somali festival ee lagu qabto cariga dalka britain ayaa waxaa gunaanadkiisa ka soo qayb galay xubno ka mid a gunaha wasiirada asxaabta siyaasadda qoraayo abwaano murtidaaris iyo sidoo kale farshaxano kala duwan oo aan keliya ku ekeen somalilan balse qaarkood ka soo kala kici timeen waddamada afrika eeshiya yurub iyo sidoo kale deegaanada somalilan waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay jaamac muuse jaamac guddoomiyaha xarunta dhaqanka rersi oo ah isagu qabanqaabiyaha guud ee isla barnaamijkan isagoona faahfaahin ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee barnaamijkani soo maray iyo sidoo kale xilligan waxa uu kaga duwanaa tobankaas sannadood oo ay tani ku jirto deeqda ay magaaladani ku deeqday waxa weeyaan maaha wax ku cusub magaaladani waxay ahayd oo hore u ahayd oo loo yaqaanay oo loo ogsoonaa inay tahay hooyadii fanka dhaqanka iyo murtida aad ummadda soomaalida ahay leedahay bandhiga caalamiga ah gudaagta hargeysa markaa wuxuu go-aansaday sannadkan waxa uu go-aansaday sannadkan in uu magaaladu hadday magaaladu u damaanshaaday sagaal sannadood inuu bandhigu sannadkan magaalada u damaanshaado sidaa daraaddeed toban meelood oo ka mid a magaalada ayaa bandhigani ka socday oo aynu caawa kusoo gabagabaynaynaa hotel guuleed waxaan doonayaa inay idin iila mahad naqdaan sacabna ay kusoo dhaweysaan tobankii magaalada ayna martigeliyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani wakiilka gaarka ee somalilan u qaabisan wadahadallada soomaaliya dr eza cadna aadan ismaaciil iyo sidoo kale qoraayo iyo abwaano kale ayaa halkaa ereyo kooban ku cabbiray ahmiyadda bandhigan u leeyahay shacbiga somalilan iyo sidoo kale waddamada kale ka soo qayb gala aasaaskii hargeysa bandhigga bugaagta hargeysa ee ka soo wareegtay sannadkii tobnaad oo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradaha kale ee qaranka jamhuuriyadda somalilan ay tobankaas sanaba gacansaar lahaayeen si toosan ay ugu wada shaqaynayeen waxaan ku faraxsanahay sannadkan dalka koonfurta afrika ay tahay marti sharafeedka halgudhaguna uu yahay wada xidhiirka wanaaggan iyo horumarka adduunka muujiya waxaad ii tihiin baalasha aan ku duulayo waxaanan ilaahay ugu mahadnaqayaa in ilaahay igu simo hawshan qaran ee culusna in ilaahay igu asturo xaqa aynu leenahayna in ilaahay adduunka inaga siiyo madax bannaanideennu waa muqadas waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in barnaamijkan sannad kasta marti loogu yahay waddan gaar ah isla markaana sannadkan u reebana waddanka south africa barnaamijkan ayaa si weyn u kobciya dhanka garaadka aqoonta iyo sidoo kale qoraalka ee da'irta somalilan waxaana taa markhaati weyn u ah boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiga oo si weyn u soo buuxdhaafiyey caweysinkii caawa u gaarkaa soo gunaanadka isla barnaamijkan kuwaasoo wejiyadooda laga dhexdheehan karayay shucuur gaara oo la xidhiidha sida ay ugu faraxsayeen in barnaamijyo noocan oo kale ahi ay noqdaan kuwa taxana ka sii ahda somalilan o faysal maxamed aadan faysal fiifa tifiga caalamiga ee somali cable magaalada hargeysa